مارتن هاريس وحو ديارد لصار ناحاسكي سليزا وحير كدبنا وحي مادين بارلينس اي شير مهيمة وغقيب قلان مركي مداركا كسو بحين نوحي راعين تاكسي لكن مارتن قوبتا وحو قسو تغي بورسديسا هادانا وحي قرشينيين اني بردقا كقيب قلان مالين تسبدقا سي اولاكول مان بروفاسور بريسلر وحير كدبنا هوتيل كمركي قارين مارتن وحو اغاد اني بورسديسا كما قانتهاي اصاقا هالك الليزان اي شقالا هوتيل كويديسي اني قول اهلي كران وحانا loo sheegay inaan loo heli karin qol ay degan ayaga intaa kadibna way xanaaqday Lisa sidoo kalena waxay ogaatay Martin inuu hadda ku laabtay taksiga telefoonkiisana wax antenna ma lahayn waxaana laga yaabaa inay asaga qabtaan traffic-ada sida darteedna darawalka taksiga hadda wuxuu ku cusaday inuu marsiyo wada kale laakiin si lama filaan ah shil ayuu u galay gaarigooda wuxuuna ka dhacay buundada Martinna shilka darteed uu miir beelay halka darawalkii gaariga ku wadeena uu jabiyay daaqada gaariga meesha ayuu una kasoo saaray asaga intaa kadibna shaqaalaha gargaarka degdega ayaa yimi meeshaan waxayna ku guuleysteen inay badbaadiyaan Martin halka darawalkiina uu meeshaan isaga baxsaday muddo kadibna Martin markuu soo toosay wuxuu is arkay asagoo isbitaalka jooga waxaana loo sheegay inuu kooma ku jiray 4 bari ee la soo dhaafay haddana wuxuu la yaabanaa sababta ay xaaskiisa uga maqan tahay asaga laakiin dhaqtarku wuxuu u sheegay inuu san haysan wax aqoonsi ah intaa dabadeedna kalkaalisadu waxay asaga u sheegtay inuu san qof soo raadi muddadii uu meeshaan joogay isla markiina alaabtiisa ayaa loo soo celiyay haddana alaabta waxaa ka mid ahaa saacada markuu arkana wuxuu xasuustay xaaskiisa inay hadiyad ahaan ugu keentay markay isguursanayeen intaa kadibna markuu buuga furay wuxuu ka helay sawirka aabihii iyo lambarka meesha ku qoran isla markiina TV-ga wuxuu ku arkay shir la qabanayo wuxuuna xasuustay shirka dartii inuu meeshaan u yimi dhaqtarkuna hadda wuxuu ka cagajiidayaa inuu isbitaalka ka baxo ninkan laakiin wuxuu u sheegay inuu soo wargeliyo haduu arko wax dhibaato ah wax yar kadibna Martin wuxuu aaday hoteelka shaqaalihii meesha joogana wuxuu u sheegay inuu furihii qolkiisa uu ka lumay asaga sidoo kalena meeshaan wuxuu ku arkay xaaskiisa wuxuuna isku dayay inuu daba galo ayada laakiin ninkan waxaa loo diiday inuu gudaha u sii galo hoteelkan maadaama uusan wadan wax aqoonsiya naagtaana markii wax laga weydiiyay inay taqaano qof la yiraahdo Martin waxay sheegtay inaysan aqoonin qofka isla markiina ilaaladii ayaa goobtan ka kaxeeyeen Martin si ay u soo hubiyaan kaamirada markay eegeen waxay xaqiijiyeen Lisa inay hoteelkan timi subaxdii halka Martin uu yimi saddexda galabnimo sidaa darteedna hadda ma xaqiijin karaan asagu inuu yahay Martinkii dhabta ahaa intaa dabadeedna meesha wuxuu ka dalbaday in lala hadalsiiyo safaaradiisa laakiin nasiib darro xilligaa safaaraddu way xirnayd intaa kadibna wuxuu codsaday in dib loogu celiyo isbitaalka si uu ula kulmo dhakhtarkiisa intaa dabadeedna taksi ayaa la saaray asaga wax yar kadib markuu gaariga kasoo degana wuxuu arkay Lisa oo wax cunaysa markuu ayada u tagay wuxuu u sheegay inay wada degaan hotel raqiisa laakiin meesha xitaa looma ogolaan karin asaga sababtoo ah ma uusan haysan wax baasaboora intaa kadibna wuxuu aaday banaanka si uu u saaxiibkii Rodri isla markiina wuxuu la wadaagay dhibaatada uu ku jiro asaga markuu taleefanka dhigana wuxuu ogaaday in gaari uu soo daba galayo asaga sidoo kalena meeshaan ay leedahay qatareen isla waqtigaana wuxuu aaday tareenka si uu u fuulo markuu tareenka raacana wuxuu bilaabay inuu wax qoro sidoo kalena wax badan ayuu meeshaan ku xasuustay intaa kadibna markuu tareenka ka degaayo wuxuu lambar ka jeexday joornaalka meeshaan hadda wuxuu ku arkay taksiga uu shilka ku galay sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu aado xafiiska markuu meesha tagana wuxuu arkay Lisa oo ka shaqeynaysa meel baara waxayna hadda la baxday Gianna markuu la hadlana waxay u sheegtay inuu ka fogaado asaga intaa kadibna wuxuu aaday Professor Bressler laakiin markuu meesha tagay wuxuu arkay qof kale oo sheeganaya Martin haddana Martin wuxuu isku dayay inuu professorka u sheego inuu asaga yahay Martinkii dhabta ahaa laakiin labada Martin si isku mid ah ayay isku difaacayeen ayaga intaa kadibna Martinkii kale wuxuu soo bandhigay aqoonsigiisa oo ay ka mid yihiin sawirradii uu la galay Lisa haddana waa laga guuleystay ninkan muddo kadibna markaan ku laabano isbitaalka kalkaalisadu Martin waxay siisay lambarka saaxiibkeed kaasoo dambi baara ahaa dhaqtarkuna meeshaan wuxuu uga cudur daartay ninkan sababtoo ah markii hore uu fahmi waayay asaga intaa kadibna Martin dhaqtarka wuxuu weydiiyay inuu yaqaano Martin Harris isla markiina dhaqtarku wuxuu suuxiyay ninkan wuxuuna u diray MR scan-ka intaa dabadeedna waxaa meeshaan yimi ninkii uu ku soo arkayay qadka tareenka ninkaana wuxuu isku dayay inuu goobtan ka kaxeeyo Martin laakiin kalkaalisadu intaa ka hor waxay isku dayday inay ninka joojiso intuusan goobtan ka kaxeynin Martin ugu dambeyntiina ninka goobta wuxuu ku dilay kalkaalisada maadaama uu ninka qolka ka baxana Martin waxa u suurtagashay inuu meeshaan isaga baxsado asagoo ambalaas raacaya markuu banaanka u soo baxay
بحنا وحو اسكود دايا انو وعا ليزا لكن مارتن كي كلا ايا او جوابي انتا كدبنا وحو آدي جوردان سيو لوكو المواساقا وانا ننكي اي كالكاليسة دا كولاتا ليساي انو لوكو المو هدانا ننكا وحو ويديست انو كعاو ياسيدو وعا داين لها انو اسيقي ياهي مارتن كدبتا سيدو كلانا ماشان وحو كتو سيبوغي و آبيهي قري كاسو اي لمبرهكو قرنايين وحونا كلاو جوردان اوشيغي حاسكيسا اني قرتيقار كميدا لمبرهدان ماشان وحو كلاو كتو سي جدول كيسا اسبوحلا كاسو كو قرنا بوغان مارتن هادا وحو كشاكيسنا ارينتان اني تاي قرشل لو دقاي اساقا سيدو كلانا وحو آمين سانيها اني وحكم مغيهين انتا كدبنا جوردان وحو اساقا اوشيغي انو ارينتان كعاوين دونو اسلام مركينا مارتن ننكان وحو سيي لعكتي او هيستي اودان ننكان هادا وحو اوشيغي انو مركا لهو بيا تاكسيلها انتا دبدادنا مارتن وحو اتاقاي جيانا وحونا اوشيغي اني ماشا اي وحكا دعين اي كعررتي ما دام اي حلقا كشقيني سي وحيابا شرعي درها انتا كدبنا ساعد قاليا ايو سيي وحونا كعو صدا اني لحظة شو جوردان مالكالنا جورغان هادا وحو وعينين ليراه دوهان كاسو كشقيا اي لبوركا وحونا ويديا وحكو سابسان ارينتا مارتن غوب كالنا مارتن هادا جيانا وحو ويديا وحي عرقتي ايادا مالكالنا هان هادا وحو رادينا يا معلومات كسابسان شركا وحونا هلاي معلومات كشرقول ديلا او لوم ليغا يا بقر عربا او ليراه دو شادا مالكالنا مارتن هادا وحو اركي سور قعميد اي سميسي جيانا اسلامركينا قبدا ويكعرو تي سببتو انين كان بو جيدا وحو ايغا ايادو آن او ادمين هادانا وحي اساقا او شاكتي اني ارورستي لعاق بدن سي حق بدن اوغا اوغا تا ارينتان سيدو كالانا وحان ربا انان ميشاني ساقاتوغو انتي ودا شاكي سنا يين لبدو دانا وحا البابكا قريغا كوسو غرا عينين قبدونا مركي نينكا البابكا كفرتي وحو سيي فراها تاكسي جيدا انتا كدبنا مارتن وحو آدي شاور كاسيو اسو قبايستو لكن اسلامركي و مركي لأيا البابكا لسو غرا عي قبدونا مركي البابكا فرتي لبنين او هويسان ايا قدها اسو غلي قريغا هادانا نمانكا وحي رادين يين مارتن لكن وحو ايغا اوغا دون تاي سقفكا لبدا نمت كميدا ايانا اسلامركي دبق لأي اساقا نينكانا وحو اغادي انو مارتن كبحي قريغا لبدا نمت كميدا وحو اها نينكي ترينك كوسو دبق لأي اساقا هادانا نينكا ميشا وحو كعف دوبتي جيانا مارتن نمركو ارينتان اركيو سوال لابتي وحو نردق علي رقا الا جيانا مت كميدا اي رقا كدا وعدي اسلامركينا لبدو دا تاكسي ايه راعين سيدا ايه نقوبتان اوغا بحسدين وحي اركدبنا وحي اغادين burcadu inay soo daba galayso ayaga maadaama ay hadda burcadu ciirsanayeen waxay ku dadaalayeen siday uga baxsan lahaayeen nimanka ugu dambeyntiina labadii baabuur ayaa isku dhaceen inta ka dibna labadooda waxay galeen club meesha ka dhawaasi ay u badbaadaan jiyaanana meeshan waxay ka sheegtay nimankan inay horey u dileen qoyskeeda sidaa darteedna ayadoo caraysan hadda waxay rabtay inay ka aargudato ayaga wax yar ka dibna meeshan ayay isaga tagtay martinna isla markiiba wuxuu furay gabadha buugeeda wuxuuna ku arkay lambar ku qoran meeshaana wuxuu ka xaqiiqsaday lambaradan inay yihiin koodad muhiim ah markuu bilaabay inuu jabiyo koodadkaana jiyaana ayaa meeshan ku soo laabatay wuxuuna ka raali geliyay dhibkan inuu nolosheeda geliyay wax walbana aniga ayaa xalin doonaa muddo kadibna jorgan wuxuu u sheegay inuu xaliyay koodadka saynis ahaana waxaa loola jeedaa laba dhir oo ubaxa laakiin ma garanayo waxa ay ka dhigan tahay arintan jordanna meeshan wuxuu asiga ka weydiiyey sida amiir shaada uu ugu dhow yahay professor bresler waxayna u eegtay labadooda inay ka wada shaqeynayaan mashruuc weyn kaasoo wax looga qabanaya gaajada ka jirta adduunka haddana waxaan tuunsanahay qofka iska dhigaya martin inuu doonayo inuu u dhawaado amiirka sidaana uu ku dilo asaga intaa kadibna martin wuxuu go'aansaday inuu helo liisa si uu uga hortago arintan jiyaanana hadda arintan waxay u maleynaysaa inay tahay fikrad aan wanaagsanayn intaa dabadeedna sidoo qorshe uu ahaa wuxuu bilaabay inuu dabagalo liisa balse meeshan wuxuu ka ogaaday qof kale inuu dabagalayo ayada waqtigaana jiyaana waxay isku dayday inay fariin u dirto si ugu sheegto inuu meesha uu joogo uu soo socdo martin kii kale si kastaba ha ahaatee martin wuxuu ku guuleystay inuu waqti la qaato liisa asagoo keligii ah laakiin waxay weydiisay sababta uu usoo dabagalayo sidoo kalena waxay u sheegtay inuu meeshaan isaga tago intaan la dilin labadooda si aad iigu caddaysay inaad tahay martinka dhabtaana waa inaa i tustaa boorsadii aan wadanay intaa dabadeedna way dhunkatay asaga waxayna u sheegtay inay jeceshahay markuu meesha kasoo tagana wuxuu la kulmay jiyaana taasoo hadda doonaysa inay aado eylaboorka dhinaca kalena jordan hadda wuxuu haris ka helay sawire ay ku wada jiraan liisa iyo martin markay eylaboorka kasoo wada degayeen sidoo kalena wuxuu taleefan ka helay martin saaxiibkii rodri wuxuuna u sheegay inuu haayo aqoonsiyada ninka wax yar kadibna waan kuu imaan doonaa adiga si aan arrintaa kuugu caddeeyo muddo kadibna ninka markuu la kulmay jordan wuxuu ogaaday rodri inuu yahay calooshii u shaqaysta dilaa'a intuusan ninka qaban ka horna waa la sumeeyey asaga meel kalena martin hadda wuxuu aaday madaarka si uu boorsadiisa meesha uga soo qaato
qaato boorsada gudaheedana waxa ku jiray baasaboorkiisa iyo warqado kale intaa kadibna China ninkan waxay u sheegtay inay meeshaan isaga tagaan maadaama aysan amaan ahayn laakiin Martin wuxuu ku adkaysanayaa inay meeshaan joogan ayaga intaa dabadeedna China way kacdaysay inay meeshaan isaga tagto isla markiina ninkan xogaa lacag ayuu siiyaa asagoo u mahadcelinaya haddana gabadhan waxay ka walwalsanayd Lisa inay burcada u sheegto meesha ay joogan intaysan bixin koorna saacadiisa ayay u soo celisay Martin intaa kadibna Rodri ayaa u yimi asaga wuxuuna Martin u sheegay inuu meeshaan u yimi si uu u caawiyo asaga meel kalena Gina intay safraysay waxay ogaatay Martin in la afduubtay hadda say u badbaadisay asagana gaari ayay meesha ka soo xaday goob kalena Martin hadda gaari ayaa la saaray meeshaan Rodri wuxuu asaga ugu sheegay arrin kale uusan horey u arag waligii dabahaantina Martin hadda wuxuu rumaysan yahay inuu asaga yahay Martin Harris ka dhabta balse Martin Harris ma ahan qof jira waana dabin loo sameeyay si looga qayb galo shirkan xusuusaha Martinna ma ahan kuwa dhaba haddana burcada ayaa qori ku haysay asaga ayagoo ka dalbanaya inuu u sheego qofka saxda uu yahay Rodrina asaga hadda wuxuu u sheegay inuu yahay dilaaqan daraasla ah markay burcadu toogan rabeen Martinna meeshaan si lama filaan ah waxa u timi Gina oo gaari wadata isla markiina waxay baabuurkeeda dardar siisay burcada meeshaana hadda waxa ku dhintay burcadii iyo Rodriba intaa kadibna Martin wuxuu furay boorsada Rodri meeshaana wuxuu ka helay baasaboorro badan oo been abuura kuwaasoo laga sameeyay asaga iyo Lisa baaritaan badan kadibna meeshaan wuxuu ku ogaaday 3 bilood ka hor inuu joogay Berlin meeshaana Martin Gianna wuxuu uga sheegay amirka in la dili doono fiidkii isla markiina Gianna waxay ka codsatay inuu arrinta ka qariyo dadka kale habeenkaana amirku wuxuu yimi shirka waxaana asaga soo dhaweeyay professor Bressler iyo gabdhihiisa sidoo kalena Lisa ayadana waxay xafladda ku soo dhaweeysay amirka dhinaca kalena Martin iyo Gianna waxay gudaha u soo galeen dhismahan laakiin isla markiiba ayaga waxa arkay ilaalada hoteelka meel kalena professorka laptopkiisa wuxuu u dhiibay Lisa say ugu ilaalisa asaga laakiin qalab ayay uga dhijisay arintana waxay u sameeyneysay si ay xogtiisa u xado sidoo kalena Lisa meeshaan waxay ka heshay koodadkii ku qornaa buuga Martin aabihii meel kalena Martin iyo Gianna waxa qabtay ilaalada Martinna ilaalada meeshaan wuxuu uga sheegay 3 bilood ka hor in hoteelkan bomba lagu xiray meel kalena Lisa markay heshay xogta waxay isaga tagtay meeshaan professorkana asagoo xanaaqsan wuxuu dib u qaatay laptopkiisa Lisana markay ninka laptopkiisa ku wareejisay waxay isaga tagtay xafladda goob kalena ilaaladu markay hubiyeen kaamirada qarsoon isla markiiba Martin waxay u ogolaadeen inuu gudaha u galo dhismahan meel kalena Martin iyo kale iyo Lisa markay kasoo dagaayeen jaranjarada Lisa waxay go'aansatay inay dib ugu laabato shirka si ay ugu digto dadka meesha jooga oo ay ugu sheegto inay goobta bomba ku xiran tahay haddana ma aysan rimin madaxeeda darteed dad badan oo aan waxba galabsan in dhibaato loo gaarsiiyo meel kalena Martin hadda wuxuu arkay labadii gabdhood ee professorka wuxuuna ogaaday labada ubax ee sirta inay ayaga yihiin sidoo kalena Martin wuxuu ogaaday cilmi baaristan in laga sameynayo malaayiin dollar ayadoo loo marayo wada qaldan targetka saxda ee professorkana maaha amirka ee waa lacagta laga helayo mashruuca meel kalena Martin wuxuu ka baxsaday ilaalada intaa kadibna wuxuu la dagaalay Martin kii kale kaasoo hadda u soo laabtay si uu u dilo professorka Lisana hadda waxay ku guul dareysatay inay dadka u sheegto bombadii meesha ku xirneed waqtigii saxda ahaa markay isku dayday inay bombada furtana way qaraxday goob kalena Martin wuxuu xasuustay wax badan oo ku saabsan qorshahan iyo sida loo dhibaateeyay asaga sidoo kalena wuxuu ku guuleystay inuu dilo Martin kii kale asagoo dhalo u adeegsanaya intaa kadibna meeshaan waxaa timid Gianna markay aragtay arrintaana waxay hubkii gacantiisa ku jiray ay ka qaaday Martin intaa kadibna labadooda meesha ayay isaga tageen intaa dabadeedna dabdamiska ayaa meeshaan yimi waxayna bilaabeen inay dabiyaan dabkii ka kacay hoteelkan meel kalena professorku wuxuu meeshaan kala tagay gabdhihiisa maalintii xigtana professorku wuxuu ku dhawaaqay horumarinta nuuc cusub oo ka mid a galleyda arrintaana waxay wax badan ka tari doontaa sidii xal loogu heli lahaa gaajada ka jirta adduunka meel kalena Martin hadda wuxuu baasaboor been abuura u sameeyey Gina sidaa darteedna hadda waxay tagi kartaa waddan kasta oo ay rabto Martin xitaana hadda wuxuu samaystay aqoonsiyo cusub labadoodana tareen ayay wada raaceen si ay u samaystaan nolol cusub filimkeenina meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeena like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe dhe waa ku mahadsantahay la joogistaada.